وحنهاي وهديقة دوسيدة بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان أرديدة دوسيدة سلام رمضان كريم. ما أنتوا عاملين سوق بين عشرة ذي إني هودا كبرة هودا أما فوقاندي كشدة مادة الصومالية فصل هذا ما إحنا ما أنتوا شراكم سوق بين فصل هذا اللي حد واحد كل أحسن أرضية تبكي إني شنات بين كل أحسنني قيبتي ما نسويينك مركا إن شاء الله ما أنسى ما أنت دكان طورنا إن شاء الله سيف عن الله صعدوا وقت على الله صبح إن شاء الله عشر كمان بلا مدونة إن شاء الله إنك في سنة تمر الجنية بوقت على صبح وي وما ددنا في الصومالي قيبتي سوق أنت فصل كل لحد وأنا كم عن سعيد إسماعيل عطب كشنات بين كل أحسن أرضية ما نسوي قيبتي ما نسويينك maanta maansan dhigan doono waxa la dagaal wiil kuma dhasho dagaal wiil kuma dhasho maanta taariikhdu waxa weeye 12 bisha sanad 2020 boga arday 10 kaas ku yaala waxa weeye 1372 maansadan la raado dagaal wiil kuma dhasho abwaanka tiriyo waxa la raado axmed awgeedi maxamuud dheeraad ilaahay cimriga iyo aqaliga baa u daayo waa abwaan ku dhashay kuna barbaaray magaalada Berbere gobolka Saaxil sanadkii 1966kii maansadan waxay si qoto dheer arday uga hadlaysaa ama u taabanaysaa qiimaha nabadu leedahay ayay taabanaysaa faa'iidooyinka waxtarka ay nabadu ino leedahay iyo dhibaatooyinka dagaalku leeyahay waa laba shay iska soo horjeeda dagaal iyo nabad marka midna qiimo ay leedahay waa nabadii midna wuxuu leeyahay dhibaatooyin khasaaro leeyahay nabadu qiimaha ay leedahay lama soo koobi karo dagaalku dhibaatooyinku leeyahay lama soo koobi karo laakiin bal bulshada wuxuu naga siinayaa hoggaan tusaaleyn ama waxa weeyaan wuxuu iftiiminayaa dhibaatooyinka wax leeyahay qiimaha ay nabadu noo leedahay iyo faa'iido khasaaraha dagaalku noo leeyahay marka waxay dadka ku booriyeysaa ama ummadda ku booriyeysaa maansadani inay dhowraan xasiloonida macnaha waa nabadgelyada iyo kala dambeynta inay dhowraan kana digtoonaadaan wax kasta oo bulshada u horseedi kara colaad dagaalo lagu hoobto maansadu marka abwaanku wuxuu ku bilaabay uu leeyahay nabad baa lagu dhargaa nabad baa lagu dhaqdaa nabad baa lagu dhistaa nabad baa lagu dhargaa maxay dheelada tartaa dagaal wiil kuma dhashay ogoo wiil baa ku dhiman dhibaatadu qoys fudhiyo dhulun kuma aadane madhaaday ruux kastaba dhabtiisay saaranta haddaynaan dhawaanayn dharaartii waa baryaba maxaa dhiiggee noqbay warmaha isku dhaafsana halka wuxuu leeyahay arday qiimihii nabadu inoo sheegay nabad baa lagu dhaqdaa nabad baa lagu dhistaa marka nabad haysato Soomaalidu waxay tiraa markay nabad joogtaa nin baa laba nin leegiya waxa leeyahay nabad baa lagu dhaqdaa xoolaha marka dhaqanayso iyo baalkaaga iyo kaydka waxaad ku samaysan kartaa meel nabad jirto nabad baa lagu dhistaa nabad baa waxa weeye horumar iyo dhisme ku gaari kartaa oo magaalo ku horumari kartaa wadan ku horumari kartaa bulsho ku horumari kartaa nabad baa lagu dhargaa marka nabad haysato dheerki kartaa oo waxa weeye wax soo baahan tahay ka dhargaa nabad baa lagu dhargaa wax ka sheegay kaliya talaaga waxa weeye wax lagu qabsan karaa waa nabad haddii nabad dagaal loo waxa ay nabad jirin nololna ma jireyso nabad laani waa nolol laan nabad baa lagu dhargaa maxay dhiiladu tartaa erayga dhiil wax weeye dhibaato ama dagaal dhibaatooyinka ayaa dhiilal leedahay maxay dhiiladu tartaa dagaalkii dhiiladu maxay taraya dagaal wiil kuma dhashee ogow wiil baa ku dhiman dagaalka waxa weeye khasaare ma yeelay faa'iido ma laha dagaalka cid baa ku dhimanaysa laakiin cid kuma soo kordheyso dagaal wiil kuma dhashee ogo wiil baa ku dhiman cid baa naga baxaysa laakiin faa'iidooyinka ma helayna dagaal dhibaatadu qoys qoriyo dhulun kuma aadana daba dhibaatada qof waxa laga yaabaa dagaalka iyo dhibaatada in hal qof sababo waa Soomaali tiraada maxay magaca wax leeyahay halka maxay dhibaatadu qoys qoriyo dhulun kuma aadana dhaadada ruux kasta oo dhabtiisa saaranta dhibaatadu qofka kaliya tahay sababay waxa cid qofkaas kuma koobnaanayso madhaaday ruux kastaba qof kasto aan maxay tolay aan dhulun kuma aadan meeshaas kuma koobnaanayso barada iyo goobta iyo halka ay cidda riday oo kaliya ta kuma koobnaanayso dhibaatada dagaalku yee madhaaday ruux kastaba dhabtiisay qof kasto aan filaynin madhaad waa qof aan filay ruux kastaba dhabtiisay saartay wadul dhibaatadaas way ku agdhacaysaa waa weey uu la kulmayaa wuxuu markaa halkii noogu sheegay qof kaliya ta dhibaatada sabab ayaa aan ku koobnaynay ay tahay dad munaafiq jiray muumin baa ku gubtay weeyantaas hortaas sar waxa la mid ah dad munaafiq jiray muumin baa ku gubtay macnaheedu waa
cida dagaalka sababayso kaliya ta kuma koobnaanayo laakiin qof kasta oo halkaa deegaanka ku nool ama weelka ku nool uu dhibaateeyay hadaynaan dhoohanayn dad hurdo hadaynaan hayn taba daynaan dhoohanayn ariga dhoohan waa qof tareenkiisa hurdo waa foojignayno soo jeedin hadaynaan dhoohanayn bulsho dhoohan oo ina soo jeedareenka hurdo hadaynaan hayn dharaartii waa bariyo maalintii walba dharaartii waa bariyo maalintii walba maxaa dhigay noqbay warmaha isku dhaafsan maxaa maalin kasta oo isku dileeyna ay qabiile isku dilayaan bulsho isku dileysa laba qof isku dileeyna nuuc nafta iska qaadayaan warmaha isku dhaafsana yaan warmaha isku la dhacayna marka warmi waxay u taageen shay kasta oo lagu dagaalamayo taageen halkaan waxa loogu sheegay waxa loogu sheegay faa'iidada nabad leedahay nabad in marka nabad joogto la dhaqan karo marka nabad joogto la dhisan karo marka nabad joogto la dhargi karo dhibaatadu laakiin aanay khasaar dhilad waxa dhibaatadu inaanay faa'iido lahayn dagaalkuna waxa weyn cid ku dhimato mooyaanay cid ku soo kordhaynin dhibaatada cidda rida ee sababaysa dagaalkaas oo kaliya ta kuma koobiyo meesha uu ka dhacay oo kaliya ta kuma koobnaanay cid kasta oo aan iska filaynin iyo meel kastaba uu gaaray haddana hadaba bulsho hurdo ahayn buu leeyahay maxayn maalin walba dharaartii waa baliyo maalin walba wey maxaa dhiigeenna maxayn isku dilaynaa dagaalka sababaya warmaha isku dhaafsanayaan maxaa weeyaan dagaalada ayn isku sababayna waay ayn ka socda markaa dharaartii waa baryo maalintii walba ahay dhiig baa qulqula maalin walba dhiig baa taata ahay dhiig baa qulqula ahay waran baa dhul gala ana way war hul baa laysla dhacayaad maalin kasta bay istileeya cid bay istileysa waynaga markasta maqlayna beel aanba cid istileysa ama dad istileynaya dhallaan baa lagu tuntaa ilmo yaroon sabiyoon ceba waru haynin ayay markaa dhibaatada ku dhacaysa dharaartii waa baryaba ahay booli dhaadhi iyo gaadaa lagu dhabarjaba maalin walba booli dhaadhi booli waxa weeye xoolaha xaaraanta booli hal booli in yar xalaal ma dhasho soomaalidu tiraahdo marka booligu waa xoolaha xaaraanta kugu soo galay baad ku soo qaadato booli dhaadhi waa xoolaha xaaraana gaadaa lagu jarbsa ereyga gaadana waxa weeye macnaheedu gaadadu waxa la yidhahdaa colka sahanka oo ah waxa weeyaan col sahan ah macnaha loo jeeda dadka cadowga laba istilaya cidda sahanka ayaa la yidhaha gaad gaadaa lagu dhabarjaba col aan waxba dhaafahayn dad aan cidnaba dhaafahayn yar iyo weyn qofkii dagaalka ku jiray iyo kii kale aan dhaafayn cid kasta dilaya ciyaal iyo dumar iyo cid kastaba dilaya dharaartii waa baryo maalintii walba ahay kadin dayr dhalaa ahay bee laga dhaa ahay kadin dayr dhalay waa wax weeyaan kadin dayr dhalay kadin waxa la yidhaha boqolka neefe geela ama boqolka halaada geela dayr dhalay waxa weeyaan markaasuu dhalay xilligii dayrta guga jiyaalka guga lagu jira dhalay ahay bee laga dhaca ayaa marka xoolaa markaa xilligii xoolaa la kala dhici jiray noo sheegay xoolahaas markaa cid taagan mar kasta u dagaal dhaco halkaa waxaa ka dhacaya in kolba waxaa la haysta la kala dhacaya amba xoolaha ahaado amba maal iyo lacag ahaado kareeb iyo eeredhaban geelaasoo ah maxay kareeb iyo eeredhaban erey kareeb waxa weeye iyo eeredhaban eeredhaban waxaa la yidhaha geela ee markaasuu dhalay ee ilmaha laga kaxaynayo ayaa la eeredhaban eeredhaban waa geel dhalay markaa dhalay oo markaas maxa weeye markuu ilmaha ku cusub yahay kareeba la yidhaha geela dhirgii baa lagaga reebayaa edagii geel markaaba marka ugu awsha badan yahay oo intaa la qabsanayo olol iyo ma daynaya socod ma daynaya markaa eeredhaban baa la yidhaha kareeb iyo eeredhaban dharaad markaa halkaa muxuu noogu sheegay arday wuxuu noogu sheegay maalin walba in maxay tala dhiig la daadiyo maalin walba in warma laysla dhaco maalin walba in dhallaan iyo maxay tala cid aan waru haynin dagaalkaas ay ku dhintaan maalin walba in mar kasta in xoolo la kala dhaco soomaalidu tahay bulsho xoolo kala dhacda mar kasta in maxay tala laysgaadayo lagu dhabarjabayo maalin walba in xoolaha la kala dhaco marka xoolahaasi maxay u taagan yihiin shay kastoo la haysto maal haysto amba adduun iyo xoolahaada maalin walba maxaa la kala dhacayaa geelka dhalay marka geela dhalay marka loogu jecel yahay xilligaa ka reebka uu yahay marka ugu qiimaha iyo qayaa badan yahay marka shay qiimihiisa agtiisa lahaaba maalin kasta la kala dhacaya aan ka socdaa marka halkaa inoogu sheegay marka maxay wuxuu leeyahy dharaartii waa baryaba gamuun baa dhiig ma taga erey gamuun waa warankii wey gamuun iyo waran waa isku macno dharaartii waa baryaba maalintii walba gamuun baa dhiig ma taga gamuunku marka waa warankii wey gamuun baa dhiig ma taga ayaa dhiig daadiya dhulkay xinjiruhu simaan hagaa dagaal ku dhacna dhiiggiiba markaa wuxuu sida biyo kale u qulqulaya dhulkay xinjiruhu simaan dharaartii waa baryaba dugaag baa madi dharqada dugaag waa bahal baa madi dharqada ereyga madi laba macnuu sameeyay ardayo madi mar waxaa la yidhahdaa
وويل كلي عتير دشة مركا قيس كاود دشة ما هبل بدن على دشة بكلي هاد دشة ما ذي بالله راحة سيدوا كلام ما ذي وش معنيه سؤال كان وش رأيي هاي نف حاش جيلة عانها بدن لي جيلة حاش حاله لا ضام عانها بدن لي تكرنا عانا الحين نقبنا على راحة مركا ما ذي وحوي وحال عانا بدن وين ما له والبا محي دقاق با ما ذي درقة با هل با مركا دليه ayaa dhorganayaan ba cunayaan maxay hal caana badnayd buu dilayay dhurwaaba hela dibaax waraabe dhurwaag waa waraaba dhurwaaba hela dibaax dibaaxdan waxa weey hel bisil bacda waxa naaf markaa saasoon loo biraayo nafta loo kasi baxay saaray waa dibaax inay waa dibaax marka hel biska diyaarsan oo dagaalka markuu dhaco de qofka salka ku dhinta ama xoolo kasto cilayska baylaha waa weey markuu jecliyo waraabo haliye ku degi lahaa nin marka ninkaas waa maxay dibaacda oo helay oo maxay waa haliye ku degi nin haliye ayaa wax ku qaban lahaa oo geesi ah dararti waa bariyaba dhunkaal baan qoonshana dharkayn bay fuqsana labadan halkan waa laba geed oo dhunkaal iyo dharkayn waa laba geed oo aan khasaare mooyo faa'iido lahayn dhunkaal waa laba geed oo dhirta ka baxday iyo dharkayn kuba marka waa laba geed oo suna dhunkaalka waxa ay xoolo markay cunaan way ku dhintaanba mararka qaar ku dharkayn kuna faa'iido mu khasaare mooyna faa'iido mana marka halkan waxa loogu sheegay dad waxa loogu sheegay maalin walba in waxay tahay waran la isku gamoon la isku dilay u dhig taadinayo dhigaas inaysan biyo u socdaan dhulka u soconayo maalin walba in waxay neef aanu badnaa waraab baal helayo maalin walba in geesiyaasheeni waraab cid la ku dilayo maalin walba inaynu marka dhunkaal ishaya waxaan faa'iido noolahay buu jeedaa marka dhunkaalkii dharkayn ku xag taagan yahay waxa khasaare mooyo faa'iido noo lahayn ayaynu qoshanaynaan baa fuqsan baa cunayna way ninkii dhaca maal islaam hadaba kolama dheef kama hele qofka waxaan muri xoola xaraanta uu qaatay maalkii islaam ku lahaa ninkii dhaca maal islaam kolama dheef kama hele dhimbiil naar uu cunaa jixiim uu dhowray maani qofkii xoolaha islaamka dhaca ee xoolaha islaamka ka qaata kolama dheef kama hele marnaba wey kolama marnaba dheef kama hele marnaba faa'iido kama hele ayaga dheef waa faa'iido ma cun kama hele dhimbiil naar cunaa wuxuu la mid yahay qof cunaya naar naar cunaya ayuu la mid yahay dhimbiil naar afka gelinaya ayuu la mid yahay jixiimu dhowray wuxuu sugayaa markaa inuu naarta jixiimo galo laay naba geliya markaa ereyga dhowraya waa anigaa waxa u jeedaa maxay sugayaa buu jeedaa dhowraya waa sugayaa jixiimu dhowraya wuxuu sugay marka qofkaasi qofkii maalka islaamka dhaca wax faa'iido u leeyahay wuxuu la mid yahay qof dhimbiil naar cunaya kaasoo jannada gelaya waxaan jeedaa cadaabta sugaya inuu galo ninkii dhiig daadiya qofkii markaa dhiig islaam ama qof aan dambi gelin dhiigiisa daadiya naftiisu buu dhibo naftiisu buu dhibaato u keenaya ifkana nabad kuma dhex maro aakhirana dhuxul baa u tahay qofka dhiigga daadinaya dhiig dhagar qabaha isagun baa naftiisa dhibay wax cid kale u faa'iiday ma jirto isagun baa naftiisa dhibay xitaa adduunka haddii lagu daayo aan la dilino la iska daayo naftiisu maxay ku noolaanaysaa ifkana nabad kuma dhex maro ma ifka intuu joogana nabad ku waari maayo ood soomaali tiraahda dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaq qof kasta oo qof dhiig galay xitaa haddii la iska saamaxo isagu naftiisa diiqada iyo waxay ku nooshaa iyo warwar bay ku nooshaa xilli baa lagu dilay cid kastana waan ku shakiyay marka wuxuu leeyahay ifkana nabad kuma dhex maro intuu ifka joogana nabad kuma nasanayo aakhirana dhuxul baa u taala aakhirana waxay sugaysaa naar baa sugaysa in dhuxulsha lagu shidayo naarta uu ka mid noqdo cagoose la geliyo dad qaad baa dhiig cabee hadaba dad qaad waa qofka dadka laaya dad qalka baa dhiig cabee ogow dhuun mudashadiiyo dhabcaalnima maaha guul qofkaas dadka laaya ayaa dhiig cabir noqdee dhuun mudasho in qof dadku istiro oo dhuunta layska wada mudo dhabcaalnimo dhabcaalnimo ereyga dhabcaalnimo waxa la yidhaha bakhaylka qofka bakhaylka ayaa ereg ayaa dhabcaalayda dhabcaalnimo maaha guul bakhaylnimada iyo in la istila intaasi guul laguma gaadho intaa maxay dhuguul laguma gaadho halbowlaha dhiig socda iyo ilbaha dhalaynune waxaynahay dad aan kala maarmi karin halbowlaha dhiig socda waxaynahay wadnaha xididka dhiigga u qaada waraabiye la mid nahay ayaa bulshadu saas isku xidhantay uma kala maaranto bulshadu isku wada xidhan aan kala maarmi karin baynu nahaye ilbahaas dhalaynu ne dad wada dhalay oo inaan yaabtigeen wada nahay bulshadu ma kala maarmaysee warmaha dhiigga la qubay iska daadiya hubkaa ku dagaalamaysa warmaha dhiigga la qubay hubkaa ku dagaalamaysa isku dilaysaan iska daadiya
dayah isku iyo dhagii maqalkeenuna erayga dayah waa indhah indho waxa la raadaa oo isku ooyaa dayah maxay markay midii wax noqoto ta kala weelmaysa haday mid wax kaaga noqoto taas inta ku xamnaysatan kala ilmi u leedahay ma kala maarmaan marka erayga dayah waa indhah dayah isku ooyaa indhah isaan kala maarmi karin marka dhibaato kala weey ilmayso ayaynu isku leeyahay dhagii maqalka iyo dhagaha maqalka gudbinaya marka ay mid ku awdanta ta kale aanay wax badan maqleynay ayadu qudheedo ayaynu nahay waxyeelada dhaafo dhibaatooyinka iska dhaafa walaalays dhawrta iyo dhamaan gacalbaynuna walaalays dhawrta islaashada walaalays islaashanaya dhawrta islaashanaya dhamaan gacalbaynuna ama dhac gacalbayn bulsho gacala ama ehelo walaalabaynuna balada lama dhiriye dhibaatada lama sii bunbuuniyo balada waa dhibaatada lama dhiriye lama bunbuuniyo sama loo gogol dhiga sama oo wanaag dhibaatadii lama sii bunbuuniyo laakiin maxaa lagu hagaajiyaa sama oo wanaag wanaag shay wanaagsan baa loo gogol dhiga ayaa lagu qurxiyaa lagu hagaajiyaa anaan laandheera iyo miyaynaan marka soomaalidu la hadlaya anaan laandheera iyo miyaynaan dhaafahayn tolla iyo dhalashan jaad anaan laandheera aniga laandheera ah oo kaa laandheeraysan waxyaabaha soomaalidu isku disho miyaynaan dhaafahayn miyaynaan kaba gudbaynba tolla iyo dhalashan jaad aan isku habar wacaynoo leenaga reer habeela isku soo yaaca dhaxnimo sheegtiyo dambaas oo marka dhibaatooyin iyo shay laga naxo keenaysa iyo shay laga aad looga qargagaxo halka mar dee maxaynu ka maasay kaga faa'iidnay waxaan kaga faa'iidnay dhibaatada dagaalku leeyahay iyo faa'iidada ay nabaddu noo leedahay uu noo hoga tusaaley erey furka hadda eeg ereyga dhowahan maxaa la yidhi daynaan dhowahanayn waa qof dareenkiisu hurdo bulsho dareenkeedu hurdo haddaynaan ahayn booli booli waa xoolaha xaaraanta ah booli waa xoolo xaaraan gaade waa sahan cadow ah sahankaa maxaa la yidhi marka laba kooxo isdilayaan cidda sahanka oo ah kooxdaas soo saamaysa kooxdii kaalka joogto ayaa gaada la yidhahda eeri dhabanna waa geel dhalay oo ilmaha laga reebay eeri dhaban marka ilmihii yaraa isagoo weli aan maxay marka geeli u dhalo ee u dhowr bilood saddex bilood ka bacdi ilmihii yaraa baa laga amba bil ka bacdi baa ilmihii yaraa laga kaxaynay gamuun waa waran ee baa la macnaa isaguna eebe ardayoolka haddaynu ka dhigno marka eebe iyo waran waa isku iyo gamuun saddexdaas erey waa isku halka haddaan aan ka dhigo xaraf aan ka dhigo maxay tale xaraf weyn eeda aan ka dhigo halkana laba ba ka dhigana allay noqonaysaa marka laakiin haddii sidaa loo qoro eebe la yidhaahdo waa waran gamuun baasna la sii macnaa madi waa hal caano badan sidoo kale maxaan yidhi madi waxay noqotaa qofka inanka keliyaate la dhasha dad badan hablo badan la dhasha amba keligii dhasha qoyskaa ka dhasha dhabcaal waa bakhaylka dharqadayna waa cuno ama ruuga halkaa ardee waxay noogu dhammaaday maanta maansadii dagaal wiil kuma dhasho ee uu tiriyey abwaan axmed awgeedi maxamuud dheeraad maansadaasu ka hadlaysay qiimaha ay nabaddu inoo leedahay u leedahay bulshada iyo khasaaraha uu dagaalku leeyahay amba dhibaatooyinka uu dagaalku leeyahay waxaan filayaa inaynu ka faa'iidnay waxyaabo badan oo abwaanku inoo hoo tusaaliya amba inoo tilmaamay waxaana filayaa inaynu maanta wixii ka dambeeya insha allah aynu bulshada ku baraarujino qiimaha nabadda iyo inoo leedahay iyo khasaaro dagaalku inoo leeyahay labadaa insha allah waxaan rajaynayaa maansada in si fiican loo qaybo idinkoo waalidkiin la gaashanaya dhammaantiinna waxaan idin soo gudbinayaa meel kastoo joogtaan inaan insha allah rabdaanta khayrkeedana waafajiyo insha allah xanuunadaa jiraan inaga dulqaado idinkuna inaad dadaashaantaa guriga joogtaan oo aad casharadiina ka warhaysaan markasta xiftidaan idinkoo waalidkiina la kaashanaya insha allah intaan casharka casharka xiga casharkii afraad maanta casharka shalaanteen ku kulmi doono waa isciis ismaaciil oo ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.